مختار روبو او هادلي قرحيادي حالي كدعي مقالادا مقدشة كدب ايا شيغي سيدا لوغو هرتيغي كرو قرحيادا كوحا هرقا قحسادا الشباب ايا سيدا اوكلا داوو ديال ناقشادا عصوبة وسييي بلوشادا كوداقان مقالادا مقدشو سيدا اوكلا قابكا لوغو هرتيغي كرو ايو شرحي داوو ديال ما داما اسوغو كان بدهان جيري سيدا اوكلا نو اولاد جين جيري قابكا وحلوغي جيري قرحيادا ايا سيدا اوكلا وير رضا ايو داوو ديال دادكا وغا فايدين ايا سيدا لوغو هرتيغي دونو اسوغو او شيغي هدي لقادو tilaabooyinka uu sheegay inaan ka dhici doonin qarax dambe magaalada Muqdisho hasa ahaatay waxaan rabnaa halkaan inaan kula wadaagno daawadayaal hadalkiisi oo ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho xalay ka dhaceen ugu yaraan 4 qarax oo ay ku laadeen dad masaakiin oo aan waxba galabsan ayadoo isbitaalada Muqdisho haatan dadku ay ka baadi goobayaan meedkii qaraabadooda iyo sidoo kale asxaabtooda intaba walow qaar badan la leeyahay meedkooda iyo sidoo kale noloshooda intaba hasa ahaatay waxaa la soo afjaray dhammaan dadkii ka dagaalamayay hoteelada ay galeen iyo sidoo kale kuwii ismiidaamiyay sidoo kale qaraaxyadii iyo sidoo kale rasaastii ay ka soo tuurayeen hoteelada ay galeen ayaa dhammaan la soo gabagabeeyay waxaan rabaa Muqtar Roobow inaan halkaan idin kula wadaago daawadayaal oraahiyihiisa iyo sidoo kale digniinaha uu soo saaray hasa ahaatay marka koowaad waxaan idin ka codsanayaa inaad channelka subscribe dhaataan kamaraalkana furtaan daawadayaal mahadsan idin Muqtar Roobow oo ka mid ah hanjir ku xaarka gixsada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ayaa daawadayaal waxa uu sheegay qaabka ugu fudud ee looga hortagi karo qaraaxyada wuxuu yiri ismiidaanta ay ka geystaan magaalada Muqdisho wuxuu yiri waan ka mid ah hanjir waana aqaanaa qaabka ay wuxuu dajiyaan ayaana aqaanaa buu leeyahay wuxuu sidoo kale sheegay Muqtar Roobow in sida kaliya looga hortagi karo kooxda argagixisada ah ay tahay buu yiri hal qorsho oo qorshaha ugu horeeya uu ka dhigay laba jeerna uu ku celiyay sidoo kale qorsho labaad iyo saddexaad ayuu sheegay hase ahaateen ka koobaad ayaa wuxuu yahay daawadayaal in uu yiri waa in wuxuu yiri labada shabeelle la aado sidoo kalena lagula dagaalamo buu yiri Torotoro Jilib iyo wuxuu yiri Jamaame halkaasoo wuxuu yiri ay tahay buu yiri meelaha ay ku soo qarbudaan ama sidoo kale ku soo amaamudaan buu yiri qaraaxyada lagu gumaaday ayuu yiri masaakiinta hooyooyinka iyo wuxuu yiri sidoo kale dhallaanka wuxuu sidoo kale qodobka labaad ka dhigay in dhammaanba wuxuu yiri la mannuuco baabuurta wuxuu yiri hoteelada soo galaysa in hoteelada ayada amar ka haysan wuxuu yiri baabuurta sida isdaba joog ah iyo sidoo kale wuxuu yiri kaararka dawladda ku soo galaysa hoteelada wuxuu yiri dhammaanba in la mannuuco wuxuu yiri arintaas haddii dawladdu hoteel galayso ay wuxuu yiri warqad u soo goosato taas ayuu ka dhigay qodobka labaad asagoo qodobka saddexaad ka dhigay in canshuurta ay ka qaataan magaalada Muqdisho laga joojiyo taasoo wuxuu yiri qof adiga raba inuu ku dilo haddana lacagtu wuxuu ku dili lahaa ku soo gadan lahaa aad adigu siinaysid ay tahay buu leeyahay mid ayadana ay tahay inay bulshada Soomaaliyeed isweydiiso hase ahaatee dadka ayaa isla markiiba hadalka Muqtar ka jawaabay oo waxay dhaheen Muqtarow ma noqon kartaa suurtagaltaas markaad adigu ku jirtay canshuurta lama diidi karin haatan canshuurta lama diidi karo oo qof walba naftiisa ayuu ku badbaadsanayaa bay leeyihiin waxaana hadalka Muqtar isla markiiba u dhaliyay mucaaradid baraha bulshada ay sidoo kalena ayadoo dadka qaarkoodba ay u qaateen inuu u sameeyo suuq iyo sidoo kale inuu dadka ku malgeeyo in la laayo hase ahaatee Muqtar ayaa laftirkiisa hadalkiisa iyo sidoo kale qorshaha ragaan ee ah inuu ka hadlo ayaa aad iyo aad ugu dhiiraday daawadayaal maalmihii ugu dambeeyay aad uga hadlay sidoo kale ballan Ilaah ku qaaday inuu wacyigeliyo bulshada iyo sidoo kale dhammaan sida ay noqon doonto in laamaha amniga ay uga hortagaan wuxuu sidoo kale sheegay inuu laamaha amniga siiyay update ku filan oo ay kaga hortagi karaan kooxahan wuxuu yiri sidoo kale qarbudaada iyo wixii dhibaatada ay geysanayaan ayaa ka weyn biiro wax walba oo jira taasina waxay ka dhigan tahay buu leeyahay inay noqon doonto buu yiri kooxdan in la soo afjaro ama sidoo kale wuxuu yiri la soo gabagabeeyo wuxuu sidoo kale sheegay daawadayaal in ay noqon doonto arintani kama dambeys buu yiri hadii la qaado tilaabooyinkan oo ay wuxuu yiri lagu soo afjaray kuwan wuxuu yiri waa kuwa aad iyo aad u taagdaran hase ahaatee wuxuu yiri dhibaatadooda iyo waxyaabaha falalka dambiyada ay geysanayaan ayaa aad iyo aad u badan buu yiri taasina waxay ka dhigan tahay buu leeyahay haatan inay yihiin nafla caari sidoo kalena ay u baahan yihiin oo kaliya inta la aado hal mar oo kaliya in la soo qabto taasaa ka dhigan buu leeyahay laftirkeedu in meelaha haatan ay ku dhuumaalaysanayaan laftirkeedu wuxuu yiri aysan ku lahayn tabar aad iyo aad u weyn iyo cudud intaba wuxuu yiri aadna looga hortagi karo ama sidoo kale wuxuu yiri la soo qaban karaba isla markiiba taasina ay ka dhigan tahay buu leeyahay heeriya iska dulqaadaysa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale sheegay daawadayaal inay noqon doonto arrintan buu yiri mid taariikhda u gashada nidaamka haatan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo wuxuu yiri sidoo kale dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka hortagtay taasna waxay noqon doontaa baa la leeyahay daawadayaal isla markiiba in Muqtar Roobow isagu haatan uu yahay shaqsi iska hadlay ee aysan ahayn hadalkiisu mid wax qaban doono ama sidoo kale uu waxba tari doono
waxaa sidoo kale laga filayaa in hadalkiisa ama sidoo kale wacyigelinta asagu maadaama uu yahay wasiirka diinta uu qaafta qaabka uu qaadan doono ayaa laftirkeeda la ogeyn oo waxay tahay inaan la fahmi karinba qaabku haatan isagu u shaqayn doono ama sidoo kale uu u bilaabi doono qaabka uga hortegi doono iyo sidoo kale qaabka uu wajihi doono intaba wacyigelinta uu sheegay inuu bilaabi doono. hase ahaatee waxaan maqli jiray 14-ka qur-aanka cadadisaan aqaanaa, hase ahaatee yaa kaa akhrisanaya ayay soomaalidu dhihi jirtay qofka ay ka shakisan tahay ama qofka aysan rabin tuftiisa ama ay ku arkaan isagoo samaynaya dabandaabyo iyo lugooyo. hase ahaatee Mukhtar Rubow, wacyigelinta uu bilaabo yaa ka akhrisan doona ama yaa ka dhagaysan doona ayaa la isku haystaa iyadoo la filayaba inaysan wada shaqayn weyn ka dhexayn doonin asaga iyo culimmada Soomaaliyeed. waxaa sidoo kale hadlay wasiirka diinta iyo wasiirka warfaafinta andhehe koonfur galbeed isagoo sheegay inuusan Mukhtar Rubow iska daayay midka haatan ugu weyn buu yiri kooxaha argagixisada hadduu isu soo dhiibo aana wuxuu yiri soo dhoweyn doonin aaminina doonin maadaama wuxuu yiri raggaas qof ka mid noqday uusan ku daahirsami karin buu yiri hal biyo oo iyo saabuun oo lagu dhaqay ee uu u baahan yahay buu yiri daahirin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay wuxuu yiri iyadu u bareedho sidoo kalena wuxuu yiri ay usoo wada jeesato qofka la daahiriyo allah subxaanahu watacaala keliya ayaana daahirin kara buu yiri ee ummadda Soomaaliyeed way cafin kartaa daahiridiisuna wuxuu yiri haatan halkan ma taallo taas oo koonfur galbeed iyo sidoo kale baraha bulshadaba hadalhayn weyn ka reebta ku reebtay andhehe ama ka dhigtay daawadayaal ayna ka dhigtay in Mukhtar Rubow laftirkiisu uu dareemo in baydhabo cadownimo aada iyo aada u ballaaran ay ka jirto walow qabiil uu jiro oo mar walba faragelin qabiil iyo sidoo kale saameyn qabiil aysan meesha ka marnayn laftirkeedu ayaa waxaa la filayaa inuu halkaa waji weyn kala kulmi doonin. hase ahaatee magaalada Muqdisho ee caasimadda laftirkeeda ayaa amnigeeda faraha kasii baxayaa iyadoo aan weli lagu sameyn hay-adaha amniga wax reforma sidoo kalena mahadsalaad loo dhiibay hay-addii ugu sarreysay dalka taasina ay ka dhigan tahay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sameyn iyo ku tijaabi taasina horaanba looga digay ama sidoo kale uga digtay ummadda Soomaaliyeed in ku tijaabi dalka ay ka tuurayso meel haadaana sidoo kalena nidaamka asaga ka horreeyey inuu soo laabto uu keliya u sahli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasina ay keeni doonto baa la leeyahay inay arrintani noqon doonto mid faraha ka baxda sidoo kale mid aad iyo aad u habsaanta oo dalkii uu noqdo mid dib u laabtay sidoo kalena aad iyo aad u soo wajahan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad iyo aad u ballaaran. hase ahaatee waxay noqon doonto ilaa haatan lama oga iyo kaabka intaba ku dhammaan doonto taasaana ka dhigan in arrinta laftirkeedu haatan ay noqon doonto mid aad iyo aad ay isha ugu hayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgaradku intuba daawadayaal. video ku xigta isugu imaan doono waxaan ka codsanayaa inaad jiranka subscribe lahaataan gmailka furtaan siina shargaraysaan muuqaalka idinku la wadaagaya asxaabtiina. waxaan sidoo kale idinka codsanayaa ku taxnaantiina iyo sidoo kale sheergareyntiina intaba waanan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiinba. waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan nooli kulan.